السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت وعن أو ونعسان داود يال ملكستو أو نغدا ونعسان كسو دوادا برامش أن كو إيج دونو فنكي هوري إيه سومالي دا إيه فنكا عصوب إيه سومالي دا إسبدلكا ورحاية إيه إسبدلكا كوي مت فنكي هوري وحيابها سيدا آد كاه دادك أسو جيتي إيه وحيابها أي تهي إن برشيدة سوماليات لغا إلالي برامشكا وحاسيدو كلا كو إيج دونا فنانين بدن أو كمي دا فنانين تا دا يال oo barihi la soo dhaafay ku dhawaaqay in fanka ay ka toobad keenayaan ama ay iskaga baxayaan iyo sida ay tahay fanka Soomaaliyeed in loo ilaaliyo iyo macnaha uu bulshada Soomaaliyeed ugu fadhiyo barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Maxamed Macluul Nuur oo ka mid ah fanaaniintii hore ee Soomaaliya sidoo kalena muddo dheer ku sugnaa qurbaha oo labada dhinacba si aad ula socda أستاذ معلوم سورين سيدي أركتا إسبدل كويمت فنكا صوماليات قال هان فنكي هوري و فنكا عصوب مركز بربركت أرتا جيبي وسلامتاي تنكوات ولاكي وحنكوشيكا فنكا نور مرحلات أيو صومالي فنكا هور مركز وحا إسكاكو أبوان أبوان مركز وحصو صمي رواية أما هاس وحق أدل لوكينا ملحن أما هيسا أما وهي وهيسا سوق صعنايا لكن بريان وحد مدى إنه أو صور قابتي صابته أبوانيت ما آموسي أبوانيت ما واقس العين فنك ما تعد صعود حواي وهيان هذه صابته وهذا صعودها توتا وزنك ويد لارك وحسوا بيجري عجلين هيسا فنانين عصبة موسيقى عصب أبواني سيدا أبواني سيدا أبواني سيدا حد بالله وحد مو دابو إن باشي أي راتي حل قوهر وحا آدو يراضي مركا لفيريو ننع رواية ذي تياتر وحي الوقع بتاين كستوي سيجرين لكن هادان الرواية ذي قربها مرمر والوقع بجرح لي ذي هورا لكن هادا سنادا عن دنب مجرين محا أصبه بين ساتاس وحاو صلوا هنا يا غير أرن وحالك يا با أبوانيت وولد انت كنول قارن وابد بقورين انت كسوارت الملكي أركين دب أواح لو ديني كنن أما دب كهاد صوبة كل واحد بيجين هيسا هيسا هي جلانة وعلى ما أرن مركب فلانيت كلا أما نبيه صوبة هيسو جلانة وعلى ما أرن غروة لو عوال هيسو إزلمني ربما فلانك وين هذا هو معلوم مركب في رسيد dad badan ayaa waxa laga yaabaa abwaanada iyo fanaaniinta inay arkeen ayagu dad waaweyn oo qaar in kootanka ay gaareen qaar fartanka marka xilliga abwaanku uu noqonayay abwaan xilligii barisamaadkii madad dhalinyaro ah ayay ahaayeen oo dadkii riwaayadaha aadka loo jeclaystay sameeyay mise dad waaweyn oo odayaal ah oo riwaayadaha sameeyay ahaayeen horta jiibi سؤالشان والله بحناي هورتا أبوان لماذا يران إيو ويران مقاشو وهيبت إلهي بحناي أبوان لماذا وهيبت وحالقيا وين لاحي ترنجرا يعني وحياه أو كان لايو أما مكي قاي أو ترنايو أما قولو أما وحكستو أما شاكو أما حولسايو وهيبت إلهي مسك حديث قباري لكن نسيب دارو أبوانيتي هذا صباحين كل ما يوجستين هاسو جعل يو هاسو أو أن وحقيبة كفرين وما يوجستين إنه رواية صميان إنه كوح نسان إنه وح نسان ستاسع وقصوبة وحفنك وصول أيه مركا فلنا أبوانا ذا يوكو لأن يراء هاي سو بحيين مركا سكتب أي وحا أي سميني رواية ذي هاد كالوش على een heesihi ku jiray riwaayadahaasi een maxaa la yiraahdaa iyo madadaalo nooc walba oo soo galeysay kuntiyo muusiga la abuurayo xilligaas asagoo sidoo kale marka riwaayadahaasi markaan aan hal mar aan dib u xasuusano marka la rabo riwaayad in la sameeyo oo abwaanku uu soo alifo riwaayada kowii ku soo hormari jirtay jimi waxaan ka iloobay baligaas waxaan ahayn koox koox markuu leeyahay waa wax kasta laga helaa riwaayad in laga helo waaye in muusigiis laga helo waaye aktar in laga helo waaye jiraa in laga helo waaye mulxan in laga helo waaye marka berigaas wadanka waxaa jiray kooxa fara badan toban kooxoodaa jirtay haddaan kuu soo tiriyo waa beriya ugu weyneed heebanaa ku hagtay
horseeda ku xirtay, onkooda ku xirtay, iftiina ku xirtay, shaqaalaha ku xirtay, EFK Bankrep ururki Skystoneka ku xirtay, ururka dhalinyarada ku xirtay. Sideed kooxaa jirtay, sideed koox oo kala duwan, oo koox walba iskeed u dhisan, oo qalabkeeda, abwaaninteeda, waxeeda wataan. Laakiin hadda waxa waaye qudaar ka yimid koox ma jirin. Waxaa soo baxay hal orkan, hal qofadeysaayo iyo hal abwaan. Lisku ammaanaayo, lisku caynaayo, yaa aan socdaa. Fiir waxaad fiirisaa dalkeena soddon sano waaye intii uu dagaaladan socdo. Waxaan u mudaa haddaan qaldaneen wax hees wadani ah oo dalka u heesibo waxaan ka arkay qolada la dhahay qaynadhaan iyo fanaan goonigooni usoo qaado iyo goonigooni aan usoo qaado iyo kuwii fanaaniinta hore waa beri oo laqaadijiyi iyo heel heesooda oo dhalinyarada aada u fiican soo qaaday. Maxaan kuu jeedi qoladii qaynadhaan hadda aaleh ee magasti saaxibkeeda cabdishire markuu doctorka xilmaraa dhaqday afkii baa juuqda gabay waa arag ilaahay caafimaada siiyo walaalkeena jooqlale isbitaalka ku jiraa. Marka xuseen shire keligiisa u dhaqday hal waxba samayn karo, laakiin berigaas wuxuu ku dadaalay ilaa shan ilaa toban hees caban oo guwaale ah oo aada u fiican ayay sameeyeen. Laakiin hadda ujeeda maleh, koox maleh. Waxaad maraysaa heestan waxaadfanaaniinta hadda jira rag muusiga tobana way jiraan ama qaab oo software ahaan ha u tumaan ama organ ama kaban miday rabto in isku tagaan oo meesh magaaladii inta isla joogtaba hal koox ay samaystaan oo kooxdaasi heesuhoodii iyo ruwaayad iyo koox dhisan ay noqdaan oo muusigoodii waxoodii u dhammaystiran yahay oo wixii ay ku wada shaqo tagaan, maxaa hortaagan oo diidan? Waxaa hortaagan laba shay. Horta hal shay waxa waaye afka gb markii wax laga sheegayo kaasa kala waa easy. Marka gaa u haastaanba fanka soomaali oo dhan masal wuxuu ku leeyahay koox sibay madaysiyo ha wuxuu leeyay macluu macluu hibla ka saaxiibana naadeena asaanu keenaa yaa taakiidi baartumay hiblaya taqaana hiblaya nukale kooxdu waxa laydhigi mataqaana saaxiibtu saaxib saaxiibtu saaxib. Marka dadkan dhalinyarada cusubada soo baxay waxay ku indhafureen ay aminsan yihiin qaarkooda life ma heysi karaan qaarkooda haddii muusika loo tumo ma heysi karaan. Laakiin tababarkii ma helin ba tababarkaas ilaahay tababarku waxa u gacan galeen nin hal orday wato oo buuq arreen oo ku dhahay calal afar saacbaaw aada heestaan sidaas waay wax waa lagu saxaa habeen daba ogaane ay tuban oo jaa fabrikaate waana lagu siinaa waa dhamaatay fabrikaate ninkay leedahay waad aragtay fanaanad aan ixtiraam u haayo oo meeleebi wixii ka dhacay waa aragtay ayna heysaysaa mid soo koray feer la koray heystii waa socotaa wixii ka dhacday waan isla yaabay. Marka fanaaniintan maanta waxaa loo baahan yahay inay codkooda ku kalsoonaadaan way fiicanyin way fiicanyin. Haddana waxaa nasiib dara ah nasiib dara ah fanka waxaa la rabaa dad waxaa jira maanta fanka soomaali taariikh ku leh oo dhinteen oo ixtiraam leh sida maxamed suleymaan sida xaliima khaliif madrool sida faadimo qaasi yuleyle dhoon dad dhinteen waxaad arkaysaa heesi ay kaa jirin intaan ixtiraami lahayn ay wax ku dareena waxaan jirin macnaha waxaa le waxaa ka wadaa ereyo aan marka hore heysta kamid ahayn aan kamid ahayn haddaan kasoo qabta heysti maxaad oo ku jirtay oo qaadaysa maqlool maxamed suleymaan midikiini aniga imide kowde ha aa lagu daray ceeb waay aniga markaad fanaan tahay hees aniga leedahay waxaanad ku darso laakiin hees oo fanaaniin waaweyn leh oo fanaaniin waaweyn leh lagu fariintaan waxaa u daraa wiilkeyga ama ardaygeyga xasan ujeer aadaan ugu xumahay aad heesihii muusiga fiican oo qurux badan ayuu saarooyaa wuxuu ka eli la-yahay heesihii fanaaniinta waaweyn qaadeen in loo isticmaalo biyobark oo forotemba ah oo ninkii heesaayo codka iyo gacanta isleheen
يقول أما أما إي أم كجرن وحن جعلها لها يقول كيغا حتى يقول كيغا بقلايو إن هي ساه فنانين توين أو احترام كلي سيديسة إن الأطبو أو الشيرو إن أقادان ودد احترام لك مضم لكيس أبي يدعو بيلاي سردت ودد مدلو وعيب كيف تكاسوا دد أو تاريخ كله ومدد الصوماليات إيا أدوك واتا هذا waxa soo baxay briyahan soo dhaafay een dhalinyaro badan oo funki ka toobad keenay een wulin waxa jooga dad fanaaniin ah oo intaas oo sano funka ku soo jiray sida wa aragtaan dhalinyaradaas funka toobad keenta horta muhammad su'aal aan ku warsanaa aniga toobada maxaa laga keenaa toobada maxaa laga keenaa سؤال ويتاس اوكي إذا سبحان القادر اطوبد لو برصدا صوبة او لو قوتي وصح انا طوبد مع لوان طوبد لو كان كينا وامرا دنبي وين انقلي إلهي هيك كوريو دنبي وين انا لو عاتري هبل وحولي فنكا وكا طوبد كيري صوبة انا عاوة دانو انا لو فنان محمد معلو وفنك قجري إلا كنت سنة فنك ما كفرنستي سيدا درتين ومن دي صمالي دوحا وشيغا إن عاوة أن فنك كفرنستي يعني وحاتري فنك ما كتوبت كيني محاوية فرق أولا محاوية هي فرق هذا إيش فرق أولا هي نشرح معناها مركز سدتك يفهمان تضل واحد okay. يا إني سواح بدن كفهم سنين وهذا سيد قام هذا سيد أقول جيسيد وفرق أقول حي وتوبة كيني ولو دكسوني أوقف كستا إن توبة كينك ويا أوقف قدام بي أو جري أو إله أو توبة كيني إن وكفر يستين أو أي تهاي قفكو إن معناها أما كود علي أما وقت كوقاتي صح أما وصدوني شغلة سيمركز إنه كسي شقي أوكي أولا أشيء هم الصوماليين. هي. أنا جا كلمة دارنا هو وكتوبة كيناي. ها. أوكي. فنك مركان كتوبة كيناي. ما خسارة كوجري فنك ده جوديس. شان سنة ثمان سنة من فلان آي لبعض سنة من آي صدر من آي أفرت من آي وحساب. هي. كو هدان شان سنة كوجري أما ثمان سنة أنا إنسان أنا إنسان هاي معلوان ما كتبت كيري كيري صارت ما بقول فرق الحية ما لها فرق ما بعض برامبو ما برامبو لكن أنا قمت صار مجرى وحن أجاني مع أنتيس هو قرار كيس هي أن أجاني وصوت أرتي لكن هذا أنا لا بس أنا سيد حسن عفر سيد ويس هو تقدر تجين ما شو ما يبغى ما يه ما يه وحن دي له كلمة أنا وحن جلالها يدك كل أيام فنك وكتوبت كاني مين وحاجرة أنا صاحب ناي وانه عبد الله زلفة فنك مين هو كجاري مين صومالي كجاري مالي سببته أه ترانسيت أوكو صومالي دلك محاولا هذا أنا وحاولا لو فلانا جرى أفريكانا مو ببارلي وحب صومالي أدوك ترانسيت سبع سنة وجري الدين من الوقت قلت منه وطولتي الله يرحم مع أبو جري عبد الله زلفة سديتنا أفر إلى سديتنا سديت صومالي من الوقت هاي سيدي أفر إلى سديتنا سديتي سديتي وأفر سنة وأفر سنة حمرتن وحين قلتي أروس غزول في كيزين مجره قريب إلوته رواية إلوته هير حمر وقبتي هير سي وابري هير سي كلي هير سو قانم أكيان عربي إنجيز ماري إسواحري إنت كلاب وخونك إستار أنا يا وين كنت رأيت زولفة وحياة وحاكني كيدي سليم كجبوتي أنا لي أسرة أو حدا من فورتين أنيزي لك بحني هالمر من قوخان هيستي لله إداغة انت بقى فارسي غلق وغفاق اهبر داخل عنه متري
waan isbaagi wareer waxaan ku fadhinay labadeena sujaayad oo salaad casha ah aan ku dukanay habeen 8 saac hotel ku yaal barbara waxaan u tumeeyay madaxda subaxii soomaaliya ku soo socday wuxuu yiri macalo waxaan kuu sheegaa hal war maxaa waxaana sulfa wuxuu hadda labadeena soo sujaayad aan kuma fadhino haa soo salaadii casha ma dukanin haa cawada afanka igu dambaysaa bis waaye waa ka fadhiista saddex su-aal aan warsaday sulfa waxaa la sulfa maxuuba laakiin bisha maanta 18 waaye maamulo kooxdaada ilaa 12 octoobar loo barimana aad iska mootis sanadkee sanadkaas markaas waa 88ka waxaan ka nimid khaliijka ani asaga xilligaas dowladdii dowladdaasdeed wuxuu yihi ma jirto okay su-aal kalaan ku warsanaa aan dhahay maxaa waa isri sufa waa taqaanaan dhahay ilmaha madaxda sida ilaahu naxariista ilmihii maxabisi aad bare ilmihii maxabisi cusmaan ilma fara badan oo group oo tina leen hadday ku yimaadiin oo kudhaha warmiyo maasha anaga baad dumuxumeynaysa ya wuxuu yihi macalo waa ka fadhiista sababta muxuu ku sheegay sugee waa waaminta tan saddexaad waxa waa dhahay saddex beri aan ku sugaa dhahay cidda buu sheega waxaan u sheekaysanay laakiin haddaan kugu arko labada koob aad iga diidid adoo samaysa anaga waa kala dhimanay bada waa isri sabab ii sheeganay wuxuu yihi macalo bis waaye fan intaan soo maray igu filan bis waaye waa ka fadhiistay aniga kow xataa dad baan beenka sheegay oo dhaheen zulfa wuxuu yidi heeseyga ma la maqli karo ka malegno waa been ma dhihin zulfa zulfa warkafkiisa ka haayo waa meeldamaymadin aniga zulfa waa sheekaysla markaa sababtoo fami aana isku xelneen xaaskiisa xaafadiisa xaaskiisa xaafadii degdeed iyo xaafadii boondheere waa isku dhabeen labada xaasna waa isku fiicnaayeen labadeena waa isku fiicnaan family aan aada isku warqabli zulfa kow zulfa taasuu ku baxay marka dadkaan walaalahayga oo dhahaya fanka waa ka toobad keenay bis anaa su-aal la warsa adii dhibaatada marka kaaga muuqata in laga toobad keena maxay tahay maya an kamidaan toobadda an diiday waxaa ka anshaa fiican waxaa ku fiican aniga fanka waa ka fadhiistay aniga fanka waa ka fadhiistay toobad waxaa u aqasaa nin dembi galay marka adugu fanka dembi uma aragtay aniga fanka kirahya u arkaa dembi muu arko waa kirahiya aniga hal waa ogolahay fanka wadanka u hees dagaalka u galaayo beeraha u hees waxyaaba wadanka wax loogu qabanayo ninkee u hees laakiin waxaan kasoo horjeedaa oo qeeb ah yacni meel fiski lagu sameynaya caman maaga qaaqaaban caman ama jaar lagu cunaayo ama qabra lagu cadaayo oo rag muusiga loo tumaayo kaas waa dembi qadcan marka nuuca loo isticmaalo fanka ayaa waxa u aragtaa in uu dembigii macnaha uu keenaya sida haddii adiga oo fanaan ahayn xataa meeshaasoo kale aad ka qayb gashid dembi uu kaaga soo raacayo ayaa adiga fanaan haddii aad ka haysina dembi kow laakiin anigu markii wadankayga aweysayo dagaalbakii la gelaayo calankayga beeraha hala fashto kan hala sameeyo kan hala sameeyo waa dhiirigelin marka kow tan kale soomaalida waxaa u sheegaa laba kelimad waxaa jiraa oo aad u xun laakiin anaga waxaan u isticmaalnaa kaftan ahaan masalan feeri masjid anaga soomaali waxaan dhahaa guriga ilaahi waay waa baytallah qaaraa ku leeyin asoo sheega lahay wax lahay warlow cayaarta gadaa masjidka waa ayb waa ashaxuma sabab guriga ilaahi waay maxaa keena cayaarta gadaa guriga ilaahi
waxa loo soo galaa in qofkani uu waxyaabo kale ku maxaa loo soo galaa marka hore? Ma fankii hore mise fankii hadda? Fankii hore fanaaniinta imaanayaan ayagoo geriinayo ayaa imaanaya, war heblo ma gaari kartaa, heblo codkiisa ma gaari, heesaa hargeliyo soo maraa, guddi waxaa joogda waa weyn. Beri hore fanka markii la soo galayo dadka way diriiri jiray fanaaniinta, sababtoo ah dawladdu waxay u samaysay kacaanka guddi. Markii codka la gaaro waxaa kontrolaysay ilaa war xariista Khadiija Cabdullahi Dres, qaybta codkii qaabilsan, Saciid Maxamed Xarow waa u qaabilsanahay, hadda waa noolyahay muusika iyo tembada iyo laxanka sida uu la socdo, sida uu la socdo Abwaan Cali Sugule iyo Abwaan Xuseen Oo Faarax bilaha bilahan ubada magagadnaa markay afartooda go-aan gaaraan iyo aabihii aasaaska heesa hergalay Axmed Cali Askar, Dres waxay fiirinaysaa codka Cali Sugule iyo Xuseen Oo Faarax bilaha markay tobankaas ay baaritaan ku sameeyaan intii soo baxdo ilaa intaana barmoostay intaan waa la geli karaa intaan ma gadmayso intaasaa heesargal lasugu keena. Markii lasugu keeno habeenkii markay tartamaan aadaa shacbigii la hor keena, shacbigii aa ubadi kala saaraysa inta heesargalqaabaha waxaa loo keenaa barnaamijkaa lamid ah ninka heystiis fayaato shacbigii ayaa u sacbinaya laba kun iyo afar boqol qofood asoo fadhiisanaysa tiyatr ma miyi kartid guddiga iga ahday ikanaa iga ahday waa adig iyo codkaada fanaaniin fara badan oo fara badan ka soo baxeen xasan aawamaa badi u dhaqday cabdidiidaa ku jiray cabdiqadaraa ku jiray cabdinaasiraa ku jiray waay fara badnaayeen baafaa ku jiray dad fara badan qaar waxay dhaqdeen xataa militaya dhaqdeen duuliyaal iyo ciidanka qaarna barfasooriyaal waa ka dhaceen fanka maxaan aadaysaa wuxuu joogaa hadda kuweet macalin waay oo iskuol ah dad badanaa soo baxeen fanka lagu adiinay wiilaan badaa soo baxay waa berigi berigaas miya beri miyuu soo geli jirin ninkii u qalmo oo la ogyahay inuu yani fanaan weyn aana keenay waa aragtay xasan aada horuu kasoo galay ilaa hadda maalintaas ilaa hadda stop marka kuwaas saasay kusoo baxeen, kuwaas saasay kusoo baxeen alaar maxaa kuu sheegay dadkeena hadda da-da yar marka waxay la kulmeen wara arin qaarna waxay kusoo baxaan lacag lacag wuxuu yihi heestaa maxaa kugu jira ani heestaan intun iyo habay lacagtaada qaado, lacagtaada qaado nagala wad qaarna waxaa jiraa aada u fiican u cood fiican u akhlaaq fiican aysan haysanin abwaabin nasiib daro oo laakiin jaaniskiisu helin, jaaniskiisa ma helin, laakiin waxay helay inuu isku qanciyo oona ubada ku qanciyo heesihii waayo waayo oo ku qanciyo oo soo doodoobo oo heeso weli waxaan umaad celinayaa qoodaha hadda oo qaaci ka jirta Muqdisho, Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa heesihii oo waayo soo jiri jiray oo taariikhdaed ama riwaayadihii hore ay hadda ummadda dib u xasuusin wayaan. Waana ku mahadsanid wax aada iyo aada u fiican ayay sameeyeen. Bas wax yar aan u sheegaa dhinaca muusikada, bas walaalayaal muusikada si fiican si fiican intaadan doonina usoo xafida, bas inta kale aada iyo aada u fiicantihiin. Waana ku dhiirigelinayaa waxyaabaha ay sameeyeen si ay u fahmaan. Marka maxaad ula jeedaa? Waxaan ujeedaa sida loo tumay xaraf qaarkiis, macnaha xarafaha israacraacsanaya, xaraf meelaha ka maqan meel zaa-id camal waay meel dhii meel dhaa ka dhamaanay camal, bas laakiin inta kale waxaan leeyahay dawladda ama meel kastoo ay joogaan Hargeysa ama Xamar in dadkaas la dhiirigeliyo
لديري قليو قول يوحان إبن شيغا احترام أبوابك هاسك السميهي فنانك خاضي فنانك لحنك السميهي انت هاس تنبياري وموزق يسعطو سوق قراء وقلو فرصة مضا قلو فرصة مضا وحان مهنقار وإنمينا هاستان ولنه مضع عيضا هيلل هيلل او اسكله ابوان هيلل هيلل او لحنك ساري هيلل هيلل او ميزيك تومي كوحد وابري اما كوحداس اما كوحداس او نبو غالين فنان هدو انتي الله يرحمه هيلل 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 يا دولي الله هيلل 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 يا وحن يجيك عدسان هنا هيستينا نقابني قرالي عالا دان قفنو هدين في عناني وحرتي بقولة لكن احترامة فنانينتا او هوري احترامة صددك بلشدة دنبا ايسان اقوم ملايينين فنانك صدق قاضي انو هيستغل بركة سببتها تلامة دات قادان وحن نقنا يا تاريخ تاريخ امد الصوماليين اما جيلك صجرين waata istaad macluum maadaama soo hadal qaaday qaybtaasi hadda magaalada muqdisho iyo hargeysa iyo qaaciga ay sameeyeen iyo heesi hore sida loo soo noolaynayo sidoo kale waxa dhinaca qurbaha kale ka soo baxay dhalinyaro doonaya in ruwaayado iyo filimaan musalsal ah oo ay dadku ku madadaalinayaan ay u soo bandhigaan taasna sidoo aragta taas waxaan u arkaa qalad hey sababtoo ah haddii waxaan ku leeyahay قلبي او هيسا سونولي كرامي و هيسميان هيسو او جري او تاريخ مكا هيستا اي روايد و كالابو روايد و نكن و هو كان لايا شري مانتا اي سادا شبيري كان اركترو فيري معلومي بلاري سيبغي كوكا شا سمينو درجعين كلوي وسؤال قلبيت والحري وارسا كاقا حسي طلعهم طلبوا بضيه عذابته عاشقة حندقني اسعو جيسي مركعين حالك عربا سؤال شاد كانتي ومدى انهم سبب البيت اوكي انت اللي انا سوق بره وانظر ما يقول الله تطبق اوكي انت اللي وايد لديك وهي بقى في الاضاي وحيابه قول يدي لصومالي كسونا قناعي كانت انا يقولونه انا ما تتسونه لكن ممكن تجي يسا صومها ممكن ينعك على الوافيري ما هي تاسو قال وحالس وحالس انا جيبي يتجي عمل او جيبي او داير ما يمشي اغراي صو قادراي او صو مالا عمدراي is danger كوم ايه لا حد الحق قدونا اللحطة غير سديت الله يا ربي او روغو بدين وحالي الجنة ناك بالجنر او من مسكين دعي من او ناك دعلي ناك دعلي من دعلي ناك دعلي من دعلي لا امد دانا ما تحروب ما انتهي قولي الجولة حدير ماهي اللي قولي ماهي رواية وعيقن وكار لاي قويسك فاملي سيستم يعني قويس كان لما قويس كان لما قويس وهم شيرا فيه دانا حقاتان كوالد الجولان لما قويس كان او جيلانا قويس عرورتا دينتا إذا كان صومالي ku amaaminayo in dalka jacaylsinayo in wadanka Soomaali baraayo in warbanka waa adeerkaaga iminkan sida waay in qoys oo cideeda iyo qoys kale oo dhaqankan sida ku jiro soo ugu bixilahay oo ka faa'iideysanaya qoyskan kale caruurtii la horkacooya gaangiyaa la tusooya mastoola la tusooya waxaa la tusooya waa nasiib daro وانا سيب دارو وانا سيب دارو بكي هاي بواع جانيس ها هوري حربي يجي وركي سيف على بغل رواية دا سيب دارو فيلو دي
Sida ayaa nabadgelyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.